ardayda ka qalin jabinaysa dufcada afraad ee lama huraan college ayaa munaasabad ballaaran oo sagootina u sameeyay macallimiinta iyo maamulka college-kaasi ugu horeeya Xamse Xaaji Cabeed waxaana ardaydu macallimiintooda uga mahadceliyeen muddadii ay wax soo barayeen iyagoona halkaasi ku gudoonsiiyay shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado kala duwan waxaana halkaasi hadalkiisa ka kala dambeeyay qaar ka mid ah ardaydii munaasabaddaasi soo qaban qaabisay oo intooda badan isugaan ku cabireen waxbarashada tayada leh uu bixiyo college-ka lama huraan aan xafladeen waxa daarantahay caawa inaynu ku maamusno ku sagootino ugu mahadnaqno macallimiinta muddada inta leeg wax noo dhigayay aan run ahaantii de qof waliba muddadu soo galay waqtigu soo galay oo iminkaba uu dareemayo isbeddel aad u ballaaran maadaama aynu nahay dufcadii afraad ee ka baxaysa college-ka inaynu macallimiinteena ku sagootino aan mahadnaqno aan miday naga sugayaan waxa weeyaan inaynu halka ka sii wadno aynu hore uga sii socono bal aan yar micneeyo in tusmada muhiimadiisa miisaanka iyo micnihiisa ee college-ka milgihiisa maamulka iyo haykalkiisa meelanti iyo qorshihiisa jahligu mucaarada cilmigu maagan yahay aqligu macaluushiyo uga miciina moognimo marnaanta iyo dulmiga mugdigu bay iftiinsha maayadaha aqoontana isaga ma jarahaye waa madhab maguurtay xamso adiguna mudnin mahad iyo in dooraba een mabdiisu waa halgan ujeedkiisuna muran ma galo huma gudboon maamuska leedahay marxaatima doonaye xamso adiguna mudnin mahad iyo in dooraba oo ah xaflad aan ardayda dhinacooda ka timi respecti tixgelin ay u hayaan macallimiintooda iyo siday ugu daacada u ahaayeen ay ugu shaqeynayeen dhan waxbarasho dhan dhiirigelineed iyo dhan kastaba ciidada ninkii ii jariyo jiirka nin isiiyay nimbakaan intii ugu jira maana baa joogo hayaanka aqoonta ee adduunyada lagu hirtaa halkay wada taalo barayaalku u heelano cilmiga kugu habaya oo aqoon lagu haybiyaa hilaa cabaxaya garo inuu yahay lama huraan college ma haybsadaan hayaan kuma gaarayaan harkiisa ma hiigsadaan hayinkii cilmiga uu noqdo waxaan loo haybsan karin halyay barayaasha dhaafay aqoontii baaldan helay bilada dahabana hantiyay halgame Xamse Xaajiba aqoontii habeeyay oo college-kii hilaac ka dhigay haddii halkii cilmi dhaxaliyaal hadeer waa lama huraan hadhow waa lama huraan husiimadu waa halkaas ku soo hiro lama huraan macallimiin wax taramudan iyo danyare micinkii ardayga maskaxda u dhisee maamuus ka bilan kuwa muujiya ee marna daalin ee kumuneeya sharaf markad laga helaa mahuraan kan iyo college kan mudan inuu yahay lama huraan murankama taagne kaagan moogan oo maantaba wax karo markhaatiga dadka uga mara kace madashani hadday maalmo qaadataan runtii maan macnayn mana gaarin oo way gweeytee maamuus tuucaan marinkood ku xiray balse mowlahay magacooda iyo masabkooda dhowr ifka magac sari iyo milga waan ku waar midhihii cilmiga mafacooda gurta sharaf weyn bay tahay inaan ka mid noqdo ardayda uu soo saaray macallinka ku hubaysan aqoonta waxbarashada iyo ixtiraamka waxa een xaqiiqatan ma soo koobi karo waxa aan ka bartay college-kan ugu horeeyso in nafteyda kalsooni ku qabo siiyo nafteyda encouragement siiyana ardayda iga hoosaysa tan maalintii aan soo galay college-kan ma ahayn qof ku firfircoon ama astaan u leh inuu meel soo istaago kadibna wax ka sheego لكن ما توحيت هاي الشرف بشارة هبل يهو بالخير هبل يهو بشارة هبل يهو بالخير وبشي ترتنكا مركبوك دمادبا لغو برتا ماي من تايا لغا بدين هبل يهو بشارة هبل يهو بالخير هبل يهو بشارة هبل يهو بالخير وحلقو براري والا مهوراني waxana hay baro ee bartebu ku yaala wafooqa weyne bartamaha magaalada soo qaado buugo biryaan ku geeye anu halka waxnu soo istaagay inaan sida college-ka lagu yaqaano caanka ku yahay hadii la isku yimaado meel xaflada wuxuu qabtaa baqti aan nasiibyo iyo su'aalo taas sababteeda marka waxaan idin sidaa laba su'aalood oo hal xidhaalayaala oo ardayda la weydiin doono yusuf waxa la istaagay lix midoobeeda
لحدي مرة بيت كها لما واد شبيسي لما أنا واد عنط لما أنا واد بيت ما حكواري ما أفر أفر حد شيك تا نفلها أن أكون يو إلما منا دالين نفلها أن أكون يو إلما منا دالين كلونك هواي قف كمال كائن أما ردك لب كائن وحدا لين